dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan jineerkeena naasharada caafimaadka waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeena cusub maanta waxa weeye waa breastfeeding in infants, infantiga ama ciddiga ilmaha yar markaa dhasha, haduu breastfeedingkiisu ama quudkiisu kaga dhaco markaa buur noqdo, maxaa keeni kara, muxuu yahay breastfeeding. Bal casharkaas ayaan isleegaynaa, kolley in yaroo khulaasaa ayaan kusoo khulaasiyay gebigiisaba, oo markaa muhiimadda oo dhan markaa ku jirto la doonayana inaad fahanto ayaan kusoo ururiy. Marka bal aan u guda galno introduction horudhaca. Breastfeeding in infants waxa la yidhaahdaa definition ahaan, waxaa loo celiyaa waa infantiga kuwaasoo is not feeding aan quudanayn enough ku filan to receive the necessary nutrition, nafaqo markaa ku filan aan quudanaynin required, taasoo loo baahanyay for adequate growth, inay markaa koritaankoodu uu ku horumaro. Haddaba poor growth, koritaanku markaa buur noqdaa wuxuu kugu hogaaminayaa with lack of feeding, wuxuu kugu hogaaminayaa qof ilmi yaraa markaan waxba qaadanayn kaalirtaasina, haddana waxay kugu soo hogaaminaysaa separate conditions, conditionada qaar kol loo yaqaano failure to thrive, kobcintii ilmi yaraa markaa ku failgaroobo inuu kobco, inuu soo koro, inuu ku failgaroobo. Causeska haddaanu dhimaano, maxaa sababaya haddaba poor feeding inuu dhaco? Waxaa sababaya labaan u kala qaadanaa serious condition. Serious condition isku waxay waa poor feeding can also be caused by serious condition, waa feedingkii oo xumaaday ilmihii yaraa, taasoo marka ay keenayaan xaalado marka ayagu serious oo khatara. Tusaale, congenital hypothyroidism haduu dhaco. Congenital hypothyroidism waxaa la dhahdaa acaris wuxuu dhacaa when the thyroidki markuu ku fail garoobo, inuu develop garoobo, ama inuu shaqadiisii probably si sax inuu guto ayuu ku fail garoobaya. Waxaa jirta condition kale oo la yidhaahdo hypoplastic left heart, waa rare condition. Condition-kan inta badan lama arko, laakiin wuxuu dhacaa marka the left side of the heart, wadnaha dhinaciisi bidix, uu ku fail garoobo, inuu develop garoobo probably si saxa, iyo inuu awoodi kari waayo to bump blood, dhiigi bump gareeyo to the body, jirkiisa inta kale. Inta waxaan dhahaa congenital oo lagu dhashaa, waxaa ka mid oo kale Down syndrome, ina dhinaci maskaxdana inuu kasoo gaadho markaa dhibaato ay ka jirto. Xaaladaha kale waxaa la dhahaa less serious condition, waa xaalado markaa ayagu khatar ahayn. Other cases-kan kale of a poor feeding, sababaya markaa in feeding-ku in xumaado are not related, maaha kuwa la xidhiidha congenital condition la xidhiidha at all. A temporary illness baa kan may ku xisaabi karaan feeding uncomfortable, in feeding-ka inay xumeeyaan baa sababi kara xanuuna yaryar, taasoo markaa dhow haddana keeni kartaba in painful keento for infant, carruurta yar ku keento. Haddaba common alignment-ka haddaba imaan kara ama xanuunada imaan kara kuwaasoo markaa hor istaagaya feeding-ka waxaa ka mid ah dhahaariya shubanki baa ka mid ah, ear infection, dhegtiyo markaa infection, dhegiyo infection kaga dhaca ka mid ah, kaf qufici baa ka mid ah, cold iyo hargabki baa ka mid ah, tiitin baa ka mid ah oo markaa ilka jeexid iyo ilmiyara haduu ilka jeexanayo oo kale, oo markaa ilka usoo baxayaan oo kale ayaa ka mid ah. Emergency care, daryeel degdeg ah. Daryeelka degdega ah wuxuu yimaadaa markuu feeding difficulty-gin, horto difficulty markuu dhaco quudka ilmaha yar waa kow, iyo markii aku binary weheliyaan with other symptoms, calaamadahan kale. Haddaba emergency care baa mibiri kuwa ayaa loo baahnaanaya. Haddaba seek, sidaan u gaadhno haddaba immediate medical attention if your baby is showing any of the following signs, hadduu ilmaha uu soo muujisto calaamadahan mid ka mid ah, waxaad u baahan tahay immediate medical attention baad u baahan tahay. Maxaa ka mid ah? Has not fed in over 4 hours, afar saac iyo wax ka badanba ilmaha uu afka waxba kama qaadanayo, quudma quudkii loogu talagalay ama naasaada caanahaadi waxba ma qaadanayo. Has a fever of over 100 degree Fahrenheit, haddii xumadu gaadho 100 degree Fahrenheit, haddii gaadhana ilmahaas wuxuu baahan yahay medical attention, buu baahan yahay immediate medical attention loo sameeyo. Haddii se vomiting after feeding, markaad afka wax siisaba ama caana siisaba uu kugu soo celinaya, waa medical attention buu baahan yahay ilmahaasi, markaa waa dhakhtar la xiriirista. Se vomiting blood, haduu muqacada la socoto markaa ama matagi la socdo, dhiig haduu la socdana, medical attention weeye ilmahaasi. Has a persistency joogto ah and worse siino xumaanaya kaf, qufac sii xumaanayo joogta, is a carrying constant, haduu si joogtaana u ooyiyo. Has a bloodless stool, saxaradiisiba markaa waxay tahay mid dhiiga, is a wheezing, xuleeyahay oo kale, codsida fuurida oo kale, miyuu reegaya,
oo calaamadana waxa lagu qartaa inta badan xiiqda is becoming unresponsive to touch marka taabatana kuma soo jawaab celinayo marka calaamadaha sadad aragto mid kamida malba kamida si dhaqsa marka goob caafimaad ilmahaaga u gaarsii hadaba treatment-ka aanu sameynayno wuxuu yahay porphyrin infantiga carruurta ku dhacda porphyrin-ku taas ka soo ruuxa sababi kara infection baa keeni kara sida caadiyan marka infection-ki hadaba aad istaajiso when the infection is treated marka infection-ka aad istaajiso ama aad daweysaba treatment is the same of other causes of porphyrin marka daawadaas marka hadda daawadaas marka aad ilmaha aad siiso aad marka daaweyso ayaa marka waxa dhici karta inay qoodkiisa uu soo noqdo taas hadaba haddii ay dhici weydo infection-ku wuxuu bedeli karaa change in feeding schedule-ka ilmaha yar oo ilmaha yar maalintii intaasoo jeer wuxuu qaadan jiray to consist of smaller way yaraanayaan more frequent dee marka wax yar buu ku qaadanaya maalinta ama caana yar buu cabaya inta sidii loogu talagalay marka xuquuq uu qaadan maayo taasaa marka keenaysa mar walba marka always walaad wixii marka keenay xanuunka inaad daweysaa sidoo fiyodinkii ilmaha yaree dubu ku soo noqdo home remedies wax la leh daawada marka guriga uu qofku qaadanay well serious case xaaladaha khatarta of poor food taasoo marka keenaya poor food require wuxuu u baahan yahay program telemedical care dee in medical care daryeel caafimaad oo dhakhtarka marka ayuu baahan si laakiin other case xaaladaha kale can be resolved waxaa lagu resolve karin karaa ama lagu xallin karaa at home guriga with the advice kaasoo tala ku siinaya of pediatrician qofka marka ku takhasusay carruurta ama dhakhtarka carruurta marka ku takhasusay if your baby is breastfeeding haduu ilmahaagu ku qaadanayo naaska try isku day to afford inaad ka fogaato waxyaalaha soo socda sida medication that can enter breast milk medicationada gali ka medicationada marka aad medication qaar dad qaadato waxay ka gudbi karaan caanaha naaska marka aad iska ilaalisa inaad apply lotion aad mariso another skin product iyo xalaha skin ka loo isticmaalo kale aad mariso skinkaaga breastigaaga aad iska ilaalisa high level stress inaad warwarkii iyo walbahaarkii waxaas inuu kugu farbato ilmihii raad ku mashquulshana inaad iska ilaaliso taasoo kugu hogaaminaysa your caanihii marka your milky test different caanihii marka ilmihii raad cabbiina inuu dhadhankoodu isbedelo ay kugu hogaaminaysa hadaba stress management stresska hadaba saan ku manage karaynana when your baby is eating poorly haduu ilmahaagu hadaba quudkiisi uu noqdo mid poorly ah xun haduu noqdo it is waxa fudud to get inaad qaado stress out inaad stress qaado aad fikir in ilmahan wax wax la cunilaay maxaasadan lagu galay inaad fikir in maskaxdaada ka shaqeyso aad fikirto hadaba this special khaasatan hadaba truly dhabahanti for new mothers be dhabahanti hadaba waxay khaas u tahay tani hooyooyinka marka cusub huu kuwaasoo may not yet know aan weli ogaan the difference u dhexeeya between serious condition xaaladaha khatarta iyo kuwa minorka kaasoo feeding problem sababi kara quudkii marka ilmaha yar bedeli kara xasuusnow da stresku xumaynaya feeding problemska waayo wuxuu keenaya inuu ilmaha yari caanihii dhadhankoodi in isbedelaan hadhowna ilmaha yar kugu diido marka xasuusnow taa oo keliya mar walba marka kuu sheegayaan kugula talinaya haddaad tahay marka hooyo cusub inaad iska ilaaliso inaad stress ku furto haddii aad aragto marka xaalada heere sida hargabka iyo qufacyo waxaad aragto ilmihii yara kaa diidaya caanihii hasku wareerin marka keliyata sida ugu macquulsan fulurka u sii qaabkaad u siin karto taas baa markaan kugu bogaadinayaa wixii aad aragto xaalada serious oo condition aad aragto sida marka waxyaalo marka haddaan soo sheegnayo qaar kale aad aragto la xidhiirsii dhakhtarka marka caruurta ee marka goobtaada jooga thank you aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad casharka la socoteen intaa waxaan kusoo yar khulaasaynay porphyrin-ki ee ku dhacaya marka infantiga insha allah casharada koskooso noocaas oo kale baan soo dhex gelin doonaa chapterkeeni afraad ee communicable diseasekan insha allah waan bilaabi doonaa sidaa ula socda wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.